waxaan nahay waxaanu nahay shantaas gobol maashan gobolo haddii ogeey dadka afartii aad miniyey madaxii ka ay tahay shantaan xidigtu waa soomaali guud ahaan shantaan geesna waa shanta gobol oo ay soomaalidu tahay caddaanku waa nabadgelyo wixii cad khayr baa loo nagaystaa gabayo iyo maahmaha ayaa ku jira caddaanku waa nabad waddan nabadeed inuu ahaadi barwa wiilgaan ay ku dhici jirto haddii waad ogtiino dhowr kun oo waxaynu leenahay badal inanku wareegsan iyo buurba intoo soomaali waxaa laa yidhaahdaa wadal waa cagaaranta saaran maamin desert ma lihin inagoo dhan macnaheenni wuxuu ku dhan yahay shantaas gees iyo xidigtaas cada buluga ku dhici jirto nina male tarxiisxiismi malaha aniga igu khaasa anaga isuhinsi ninkii ugu daraa leegada ama kontrari ahaan jirayba wuxuu isku dara sacab iyo cawaara noolow maxamed cusmaan baa loo maxamed sheekh cusmaan edmon baa loo lama kala ahay wuxuun yar maahay intii kale meeshaasaa la isku raacay calankaanu inuu calanka soomaalida waxaa dhacay oo ka dambeeyey guushaas markay dhacday qoladii talyaaniga ahayd oo meesha markaa haysay aad bay uga xumaatay arrintii waxay raad raadiyeen